السلام عليكم. جمهورية السودان يا عربتا وحلو بدلي مقعي هورا السودان كدي مركي كونفور السودان اي كقوض وقويق السودان ودن كان وحا وكويا لوقويق افريكا وحا سوق مستي قمستي انجريسكا ودن كالسودان مر وحا وها ودن كوين افريكا وحون حدود ليها ودن مدى مصر ليبيا تشاد إثيوبيا iyo Eritrea wadanka Suudaan waxa uu ka go'ay taariikhda markay 9 Luulyo 2011kii Suudaan waxay markii hore xornimada ka heshay gumeystii Ingiriiska sanadkii markaa uu ahaa 1906 isla markaasna wadanka waxa uu ku biiray qaramada midoobay waxaana xukuumada qaaday xukuumad military ah oo markaa rabtay in ay wadanka ku xukunto diinta Islaamka sanadka markaa uu ahaa 1972 ilaa 1982 Suudaan waxa ka socday dagaalka adduunka ugu foosh xun oona ugu dheer qaarada Afrika. Dagaalkaas wuxuu u dhaxeeyay waqooyiga Suudaan oo ah meesha ay caasimadu ku taalo oona ah meesha ugu badan muslimiinta degaan iyo Koonfurta Suudaan oo ah meesha kristaanka ugu badan oona leh saliid labada qaybood. Waxaa heshiis rasmi ah kala gaareen taariikhda markii ahayd 9 Janaayo 2005.